awaxaa jira waxyaabo fara badan oo loo baahan yahay in aad ka ogaatid waxbarashada dalka kanada sidauu sharcigu qabo caruurta ku nool dalka kanada waxaa waajib ku ah inay waxbartaan qaar badan oo ka mid a iskuulyadu waxay leeyihiin shaqaale ay shaqada loo xil saaray tahay in qoysaska iyo ardayda cusub ay ka gacan siiyaan qaabka ay u shaqayso waxbarashada kanada iyo sida loola qabsan karo waxbarashada kanada waxaa dhici karta in ardaynimada kanada gudaheeda ay tahay mid ka duwan dalkii aad horay ugu noolayd sanad dugsiyeedka kanada waxaa uu bilaabmaa aakhirka bisha ogost amaba bilowga bisha sebteemba wuxuuna dhammaadaa bisha juun iyadoo ay jiraan fasaxyo gaagaaban inta lagu jiro sannad dugsiyeedkaaadmaad dalka kanada kadib iyada oo uu sanad dusiyeedku bilowday weli waxaad awoodi kartaa in aada caruurtaada ka diiwaan geliso iskuulada iskuullada lagu barto luqadda ingiriiska casharada waxaa lagu bixiyaa afka ingiriiska halka luqadda faransiiskuna ay tahay luqadda labaad ee eh wax lagu barto iskuullada lagu barto luqadda faransiiska luqadda ingiriiska waxaa la bartaa iyadoo luqadda labaad ah iskuullada ay luqadda faransiisku ku xoog badan tahay ee lagu magacaabo french emmertion schools waxbarasho la isku barxay afka rasmiga ah ee looga hadlo gobolka quwabek waa afka faransiiska ardayda cusub ee ku nool gobolkaasi waxaa wax lagu bari doonaa afka faransiiska dalka kanada ardaydu waxay iskuullada aadaan laga bilaabo maalinta isliinta ilaa maalinta jimcaha marka laga reebo fasaxyada guud iyo fasaxyada iskuullada guud ahaan caruurta waxay leeyihiin gaadiid loogu tala galay caruurta ku nool goobo masaafo u jira iskuulka ay dhigtaan ardayda kale waxay awoodi karaan in ay iskuulka u soo raacaan gaadiidka dadweynaha sidoo kale carruurtu waxay awoodi karaan inay iskuulka u soo lugeeyaan amaa baaskiil soo kaxaystaan sida caadiga ardaydu ma qaataan wax dhar gaar ah amaba yuniform marka uu macallinku soo galo fasalka sida caadiga ardaydu ma istaagayaan fasalka gudihiisa ardaydu waxa ay wax ku bartaan iyagoo adeegsanaya qaabka dooditaanka wada shaqaynta oxkooxda iyo weydiinta su'aalaha sida caadigaa ardayda loogama baahna in ay casharkooda xafidaan oo keliya sidoo kale ardaydu waxay awoodi karaan inay ka qayb qaataan shaqooyinka la qabanayo ee laga qabanayo goob ka baxsan fasalka tusaal ahaan waxaa ka mid a howlaha ciyaaraha naadiyada kilaabyada amaba booqashooyinka ay ardaydu u tagaan goobaha madxafyada dhaqanka tani waa qaabka ay ardaydu u hormarin karaan waxyaabaha ay jecel yihiin iyo qaababka ay ku kasban karaan saaxiibbo ardayda iyo macallimiintu waa kuwo kala duwan isirahaan diin ahaan jinsi lab amaba didig ahaaneed aragtidooda la xidhiirta arrimaha galmada iyo kartidooda waxbay bartaan wayna wada shaqeeyaan islamaraantaana waxaa waajib ah inay dhammaantood is-ixtiraamaan sidoo kale dadka curyaamiinta ah waxa ay xaq u leeyihiin inay helaan isla tayada noocaas ah ee dhammaan dhinacyada nolosha taasoo ay helaan dadka ku nool kanada waxaa jira deyqo waxbarasho amaba taageero maaliyadeed oo loogu tala galay in lagu caawiyo siday waxbarasho u heli lahaayeen dadka curyaamiinta ahi inta badan ardayda ay haystaan caqabado la xidhiira dhinacyada jirka habdhaqankaah amaba waxbarashada waxay heli karaan taageero dheeraad ah taageerada noocan ah waxaa laga heli karaa iskuulka dhexdiisa amaba goob ka baxsan iskuulka la hadal iskuulkaaga hay-adaha ay dowladdu maalgeliso amaba cidda kuu soo dirtay sbonsarka kadibna ka dalbo taageerada aada u baahan tahay isla marka aad soo cagadhigatid kanada inay iskuulka aadaan dad ay da'doodu kala gadisan tahay kuwaas oo ay ku jiraan dadka waaweyni halkan hoose waxaa ku qoran qaar ka mid a sababaha ay dadka waaweyni wax u bartaan dalka kanada gudihiisa inay dhammaystiraan waxbarasho qabya ah inay sare u qaadaan xirfadahooda iyagoo qaadanaya shahaado dibloomaa amaba shahaadada jaamacadda ama in ay hagaajiyaan xirfadaha <laughs> luuqadda ee ingiriiska iyo ama faransiiska waxaa jira fasallo loogu tala galay in ay shahaadada dibloomaaga ku qaataan ardayda qaan gaarka ah ee aan dhammaysanin waxbarashada dugsiga sare sidoo kale qaar ka mida fasalladan waxay ardayda qaan gaarka ahi ku bartaan qaabka wax loo akhriyo iyo qaabka wax loo qoro xitaa haddii ayna garanaynin sida loo qoro luqadooda maxalliga ah fasallada lagu barto luqadaha ee loogu talagalay dadka qaangaarka ah waxaa laga heli karaa barashada luqadda ingiriiska amaba faransiiska fasalladan waxaa lagu bartaa wax ka badan barashada luqadda adigoo sidoo kalena wax ka baran doona qaabka nolosha ee kanada dhexdeeda wixii macluumaad dheeri ah ee ku saabsan arrimaha la xidhiira waxbarashada kanada ka dalbo hay-adaha dowladdaadu maalgeliso amaba cidda